magaalada Muqdisho iyo guud ahaan baraha bulshada internetka iyo goobaha ay Soomaalidu ku kulmaan maanta waxa aad looga hadalhayay wiil la sheegay inuu ahaa fanaan sidoo kale la sheegtay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab kaas oo ay baraha bulshada xal ku baahisay aadna basugada iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee nisa dad badan ayaa is weydiinaya sida ay Al-Shabaab ugu milmeen hay'adaha dawladda halka qaar kale ay aaminsan yihiin in la cadaadiyay oo la ciqaabay wiilkan kadibna lagu amray inuu hadlo oo sheegto la talii hore ee amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macallin Maxamuud ana gudoomiyaha macadka cilmi baarista ee Hiraal ayaa caawa radio kulmiye u sheegay in Al-Shabaab ay si weyn ugu milmeen hay'adaha dawladda taasina ay sabab u tahay dhaqdhaqaaq oo aan jirin isla markaana xaalad khatar ah dalka ay sii gelin karto waad maasantiin kulmiye radio inaad caawa igu cajinteen oo arrintan oo ay dadka shacabka warwalka ka muujinayaan inaan iska wareysano sida la wadaagsan yahay Shabaab polo oo dalka dagaalka waday muddo aan yarayn oo dhowr iyo toban sano ah la dirirtay dowlado badan oo isbedelay awooddooduna marna kor u kacaysay marna hoos u tagaysay hadda waxay u muuqataa awooddoodii ugu badnayd abad in ay gaareen oo xitaa ay ka awood badan yihiin xilligii 2010-ka oo ay haysteen dhulka Soomaaliya badankiisa ma ku muuqataa walaaca hadda la qabay ah in Al-Shabaab ay si xoog leh ugu milmeen shaqaalaha dawladda iyo hay'adaha amniga Al-Shabaab shaqadooda dhowr nooc ay kala tahay qayb waa qayb askari ah oo dagaalada iyo iswajahaada ciidamada ka howlgala qayb kale oo waa howlaha ay ka dhacdo oo sida ciidamada qorinta iyo maarkii dhalinyarada iyo lamadaro iyo maamul waxyaabo ku takhalluqa oo ay ku jiraan inay canshuuro iyo maxkamada iyo ka shaqeeyaan laakiin qaybta ugu muhiimsan Shabaab waxaa la yiraahdaa amniyadka oo ka shaqeynaya in ay tirta dadka ay la dagaalamayaan oo dowladda Soomaaliyeed ah aad xilaan waxaana moodaa in hawshaasi aad u xoogaysatay su'aasha aan hadda meesha ay nuxurkeedu yahay inay macnaheedu tahay amniyaad oo shaqadooda si fiican u qabsaday oo galay hay-adihii dowladda nooc kasta ahaayeen iyagoo wiji kasta yeelanaya waa way ayaa hore waxaa la soo bandhigay oo aad loo hadalayay macallin ama professor jaamacad wax ka dhiga waxay ahayd wax la yaab leh dadku aad ay uga walaacsanaayeen 24 saac ee la soo dhaafay waxa aad loo hadalhayaa fanaan oo hay'adan nisa twitterkeeda ay ku baahay socod laga soo duubay oo leeyahay waxaan ahaa Al-Shabaab 7 sano 2013 ilaa hadda marka in heerkaas gaarto Al-Shabaab oo ay meelo aan laga filin ee gasho maxaa ugu wacan daran hadii qolab guuleysatay waxaa ka cad qolada kale inay ay guul dareysatay ama ay u dhufay jiro marka shaqadii dowladdii gacmihii dowladda oo la rabay inay difaacaan oo ay xero taraaraxa amniyadka Shabaab ay ku sameynayaan hay'adaha dowladda ka ilaalin lahayd ay ahayd laakiin waxaan rabay Xuseen inaan dul istaago su'aasha ah arrinka shalay maanta la hadalhay oo fanaanka waxaa muuqata in laba hadal oo isburinaya ay kasoo kala yeereen hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya NISA iyo ururkii Al-Shabaab oo inkiray in uu xubinka ahaa ururka aniga inta aan ogahay wuxuu uga hadlay wax Shabaab iyo hawlahooda weli ma aanan arkin Shabaab qof xubinka ah oo ama laga qabtay ama laga dilay oo ay xubinnimadiisa inkireen hore uma aysan dhicin marka waxaa isweydiinaya aniga ma Shabaab ayaa bedelay qaabkii ay uga macaamili jireen xubnahooda oo inay inkiraan bilaabay mase dowladda Soomaaliya ayaa waxay la timid xawaaji cusub dheeri ah inay ku darto runta
marka arintaas u baahan in la dubistaago oo runtii jahwareerinaysa si jahwareerinaysa shacabka shacabka in la jahwareeriyo shabaab hadii ku talagaleen dowladda Soomaaliya waxay ahayd inay iyadu ay ka fiirsato laakiin hadda waxaan moodaa inay qayb ka tahay jahwareerinta shacabka marka waa run dad badan oo qabaan aragnay aragti nooca waxay lahaayeen waxa ka muuqday daal iyo jirdil iyo dhibaato ayaa ka muuqday wiilka hadlay oo nisa soo bandhigtay fanaanka waxa uu u muuqdaa in lagu qasbay inuu sheegto wax xusan ahayn al-shabaabna maanta way hadleen oo way iska fogeeyeen marka ma dhici kartaa in sidaa wax loo maro waqtiga qaarna ma dhacdaa hay'adaha amniga markii loo eego dadan waa suuragal aniga hadda arintaas maadaama aan ogeyn aniga hadda shakhsiyan inaan ku eedeeyo dowladdii marhabo inay wax jirdileen laakiin waa suuragal weyna dhacdaa dowladaha dalka adduunka oo inkira way wada sameeyaan jirdilkaas laakiin waxaan xuseen u tahay in socodka meeshii ka maray ka fahmaan sabab weligoodna inkirin markii ugu xumaadaan way ka aamusaan haddiisan garanin xataa way ka aamusi jireen marka in ay inkiraan waa arrin cusub haddii ay run sheegeen oo arrintaas iyaga ay run sheegeen haddii khatar weynan ku jirnaayo dowladdii Soomaaliyeed inay ayadu been u soo manaha dowladda shacabkeeda kula dhaqanto waa khatar cusub waayo haddii ay manaha ay been sheegeen oo dowladdu ay run tahayna iyana waa khatar kaleeto dee shabaab amniyaadkoodii inay gaareen ilaa inay fanki iyo meelo aan laga filayn ay dhexgalaan oo xerad kala arxaan marka labada dhinacba khatarahooda badan laakiin weli xaqiiqaadkii ma hayno maadaama oo ay dulduleelo iyo meelo mugdi ah ay ka muuqdaan hadallada la isdhaafsanayo waaya marka dhowrkii bil iyo dhowrkii sano ee lasoo dhaafayba waxaa jirta cabsi oo magaalada oo dhan ah ilaa waxaa la yiraahdaa waxay gaartay madaxdii qaranka inay baqaan oo ay ka baqaan ciidamadii ammaanka oo ay ka baqaan nabadgelyadii magaalada ka jirta iyo dadkii ay u adeegayeen xaaladda haddii sidaan ay sii ahaato maxaa ku muuqanaya madan ilaahay inuu naga soo gaaro haddii ilaahay loo gacmo taagto waxa waaye waa meesha ugu dambeysay oo rajada ahayd oo mar walba ilaahay waa loo baahan yahay laakiin ilaahay intiyaana loo gacmo taagan dadku ayaga isku tashada marka niyad xumo ayaa muuqata in ay dowladdii ayadii oo xilli kala guur ah oo doorasho iyo xilligii iyo dhammaada ay la galay iyadoo cadowgii soo xoogaystay qorshe cusub iyo dadkii oran isla soconin oo siyaasiyana kala jeeda shacabkii ku dhex wareersan amni xumadiio sii badanaysa marka runtii 2020 aniga walwal badan ayaa ii muuqda oo 2019 oo awalba ahayd sanadihii uu dhaawaca iyo dhimashada badnaa shacabka marka laga fiiriyo ebed lasoo maro in 2020 ka ii muuqato inay ka sii xumaan doonto hadduusan ilaahay waxyaabo mucjisooyinan oo keenin dad badan oo hadlaya maanta waxay ay tusaaleynayeen qofkii hadlay ee shabaab inuu yahay sheegta oo hay-adnaba sugid soo bandhigtay waxa ay dadka qaar ay qabaan qofka eedaysanaha ah in marka hore maxkamad la geeyo qareenno loo qabto la dhageysto kadib hadii ay wax cadaadaan in dadweynaha lala wadaago laakiin qofkii aanan garsoorkii maalinna hortagin in hay-ad amniga ka mid ah ay cod ka soo duubto oo ay muuqaal meel soo geliso soo dhaawacimayso garsoorka dalka iyo dowladnimadii dabcan kayskii dhaawacaysaa garsoorkii wuxuu xukumin lahaa waxaa moodaa in laga hor dhacay oo uu hadda yacni uu kayskii uu si feer ah ama dhexdhexaad ah uusan u qaadi karin marka waana waxyaabaha u baahan haddii dee shabaabka aan la dirirayno aan qaabka aan cadaaladda u sugno ama u wadno aysan qaab hufan aysan noqon in ay yacni shacabku naga qalbi jabaan sida aan cadaaladda u furinayno shabaab ayay ugu hiilinaysaa marka yacni proceska loo maray way iska caddahay waxay ahayd process fashar weeg
وهذا قاضي ونقول عليه هذا هذا حكمي سيدي الدولة سوف نكتب حتى هذه تاني قد نبيلها وحيو كان إذا قاضي وقاضي مارتي لوتري هذه وسكر الإرادة قاضي قلنا نقول عليه قاضي وحلو جيدو نقرأ له ومارتي مالك الأمريكي مركز I think وأهين وأدو قصد ده ربع هن هين كده يو الموضوع هذي لقته ده لكن هين سو محكمة ده يقاب كان جرسور كين وشقيه جارهان هولهان كو تحلقة أرجع حسدا ولا سنتفا يعني ربع هن إن هذا وفر يسوليو وأن شعب كل ورسه تدقين وحيرها على رقيب سنايو حتى كيسكي أو هاركوري كان كيسكي طبعاً دقي. نكمل معلن كها. معلن كها. وحنا داين بحيرة عن ربع عنك بتصعد في بعد على حين إن شعب لورسود الدقايق مركب ما أتولى كثير فيديو. واي. وقدم بين حسين القبيرة تاو أمني أدوية قانا متدرك الشقيني. labo kun iyo labaatan joogna heer waxa la gaarayaa laba qof oo is aaminta dalkii laga laayo shaqaalihii iyo dadkii wada shaqeynay ay cabsii xoog leh gudoodii ka jirto maxaa weey waxa ku talin lahayd waa dhileed meeshan waxa laga soo waxa ku talin lahaa waxa dawladdu qaabka ay information go isticmaalayso inay wax ka beddesho oo twitterka ay hay'addu ma aha idaacad ma aha hay'addu هي تردون وهي إني هرتك بحضايا ذي إني معلومات كشعب لا ولا أكتر شعب كمعلومات ك إن أما وزارة ورفع في إنت يسون يلوس ومسيو أما هي أدب بوليس ك وماركتي وجه أمنية دلكا إني هولا حصل مع عاملان مركز ترك ودرت إن خلخل كشعب ك يروح لوس بناية الله وفي صدق oo aan loogu darin murugada iyo walwalka ee taqaan aan looga sii darin labo in amniga waa wax dawladdu raali u tirada waa hawl wadareed waa ku raacsanahay dhinacaas inkastoo markay ay iska rogaayaan mas'uuliyadda aan ku raacsanayn laakiin inay hormuud ka noqdaan dadka in ay amniga kala shaqeeyaan oo haado qof iyaga fikradahooda ka soo horjeeda iyo qof ayaga raacsanba in amniga in isla leeyahay dadka ugu qanciyo shabaab waa cadow dilaa ah oo u baahan in feejignaan lagula noolaado oo dabacsanaanta inay hadii usbuuc shabaab aysan waxyaabo aysan fulin inaan faanka aan joojino aanan bihin amniga magaalada waa fiican yahay mar walba inuu amnigu xun yahay lagu dul shaqeeyo inta shabaab laga guuleysanayo laga dhari tirayo marka arrimahaas oo dhana waxay u baahan yihiin dee arrimo dadku inay iswataan oo heshiis u yihiin dagaalka shabaab lagula jiro ugu dambeyn anigu arrinaan mar walba soo jeediya ayaa jirta dagaalkan wuxuu ku dhammaan karaa keliya in shabaab wixii wadahadal ogol in lala fadhiisto la yiraahdo dad Soomaaliyeed tihiin waxa aad u dagaalamaysaan adigoo randhig daadan ayaan dhici karta inaad heli kartaan aan wada fadhiisano. Hussein Macalin Maxamuud la taliyay hore amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya haddana ah gudoomiyaha macadka Hiraal ayuu kaasi ah saaxiibyal. dhageysto ogow hadaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada walle waa dhab walle inaad wax maqashay ku duway